الحمد لله المالك القدوس السلام، والصلاة والسلام على نبي الإسلام صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa mahad leh allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee islaamku hirgelinayo, nebigeenna maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaalaynta shucuubta. walaalayaal, maanta farxaddayda nabadda ceelaf weyn sababteedu maaha oo keliya inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkaynta nabadgelyada dadkayga. waxaa ii dheer inaan ahay muwaadin ku faraxsan nabadgelyada iyo walaalnimada lagu soo afjaray dhiiggii sanadaha badan mancadarrada ugu qubanayay ceelaf weyn. waxaan bogaadinayaa garashada, lexejeclada iyo ehelnimada ay waayeelka iyo samataliska bulshadu ugu hagar baxeen ceelaf weyn. walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. diinta islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. muuminiintu ayuunbaa walaalo ah ee walaalihiinna heshiiya ayaa eebbe ku yidhi qur-aankiisa kariimka ah, inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum. nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqadda. walaalayaal, nabadda ceelaf weyn waxay kow ka ahayd shaqooyinkii mudnaanta koowaad u lahaa xukuumadda wadajir iyo waxqabad. waana sababta iyadoo ay shaqo badan iyo qabyo badan ee dhinac kasta ay jirto inaan maalintii koowaad shaqadayada aanu ka bilowno dadaalka nabadda ceelaf weyn iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah. miisaanka ay hawshaasi lahayd darteed waxaan u igmaday madaxweyne ku-xigeenka danjire maxamed cali aw cabdi oo hogaaminaya mas-uuliyiin miisaan leh oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda dhaqankaba. waxaana ballanka iyagu ahaa inaanay soo noqonin ilaa labadaa howlood ay dhammaadaan. maanta waa alle mahadii howlahaasi inay si guula inoogu soo dhammaadeen, in ceelaf weyn dadkiisa ay garteen rajada nololeed ee dhulkooda, inay dib u dhisaan kalsoonidii iyo walaalnimadii, iyo inay kaashadaan horumarinta deegaankooda. walaalayaal, yaynaan si naba u ogolaan in wixii shalay dhacay ay jaangooyaan waxaynu maanta noqonayno iyo sida mustaqbalkeennu u ekaanayo. qabyaaladdu waa sababta ugu weyn ee dulmiga, dib u dhaca iyo qaybsanaanta bulshada. taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qaybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. waxaad ka gudubteen mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee lagu marmarsoon karayay dib u dhaca deegaankiina. maanta cidda hawsha u taallaa waa xukuumadda somalilan. waxaanay xukuumaddu ballan qaadaysaa inay kordhiso adeegyada dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ceelaf weyn. maanta xukuumadda wadajir iyo waxqabad waxay ku dhawaaqaysaa 2 mashruuc oo horumarineed oo lagaga fulin doono degmada ceelaf weyn si nabadda dhidibada loogu aaso. mashruuca koowaad waxaa ku dhawaaqi doona madaxweyne ku-xigeenka. mashruuca labaad aniga maanta halkan kaga dhawaaqaya. mashruuca labaadna waxa uu yahay in laga fuliyo degmada ceelaf weyn maxadka farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha ee ceelaf weyn. himiladaydu waa inuu noqdo xarun ay ka soo baxaan farsamo yaqaano ka dhex muuqda suuqa farsamada ee somalilan. waxaa kale aanu culays gaara saari doonaa ka hortagga wax kasta oo khilaaf keeni kara.
annaga oo xoojin doona ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka si iyaga oo kaashanaya bulshada ay u tirtiraan cid kasta oo hub sharci darro ah haysata. walaalayaal, waxaynu ku faanaynaa dhammaanteen in shaqada nabadeynta iyo deminta colaadaha dhexdeenna ay tahay mid aynu inagu iska leenahay oo aanay ergo dibadeed iyo faragelin shisheeye ku jirin. waa nidaam aynu ku soo dhisnay qarankeenna oo dunidu inagu majeerato. waa dhaqan ay tahay inaynu ilaashanno, dunidana aynu uga faa'iideyno. waa aqoon iyo xirfad u baahan cilmi baadhis iyo raadreeb marjac u noqda caruurteenna iyo dunidaba. waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waayeelka hawsha iyo nabadeynta ka shaqaynayay muddada dheer ee isugu jiray salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka. waxaan u mahadnaqayaa xidhayaasha dadka walaalaha ah ee ku nabday Ceelaf Weyn, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka Ceelaf Weyn. waxaan mar kale hambalyeynayaa inay maanta bilaabeen bog cusub oo taariikhda ka geli doona Somaliland. qaranka oo dhan waxaa barteen cashar ah in wax kasta oo dhaca ay walaalnimada iyo abtirsiimada Somalilandnimadu wax kasta ka weyn tahay. walaalayaal, aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. allah haynoo xoojiyo nabadda iyo midnimada Somaliland. ilaahay ka dhigo qaran cadaalad iyo barwaaqo ku waara. waa mahadsantihiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.